dhammaysanayaan. Markay ka dhammaystaan, fanaankii taa lagu soo dhisaa, ma fahmi? nabadi. Fanaankii oo qaaliga ahaa dhan waxaad arkaysaa oo 500 ama 600 aroos oo ku heysa, heerkaasaa lagu gaarsiinaa. Meeshan cirkaa lagu geenaa, cirka markii lagu tuuro waa lagu kala gembinaa. فنان وحا امتسابي مدرات ربان كادغي دتك كوفنت لها هذا وحا اركيسا هايبو. فنان او وحا اركيسا مركو ايمان كبها كبها ايش لغا دبا قادايو هل سنه وقب علي بيس من تيغوش شبلي نبذي اساغي اساغي دنوالي الوبا شرفت على قاده meel walba la geynaa, aroos walba la geynaa. Fanaanka ka raayay oo Soomaali u gooyay oo taariikhda state ka maana sooro soo maray, aniga qofka xitaa haddii aan necbahay, xitaa qofka aniga creditkiisa iyo titlekiisa ma jecla inaan qariyo, ma fahmi? Si walba ahaata aana ula hadlinba. Fanaanka la yiraahdo Suldaan Seeraar waa fanaanka keli oo show intuu ka dhigtay asoo aan dhiiqo iyo waxbana gelin, aroosyo iyo xaafadana ka heehaysin, oo asoo la jecel yahay intuu imaaday baxay. Still wuu degan yahay waddanka, laakiin wuu iskaga tegay meeshan. Yacni inuu degan yahay de stateka waa macquul oo vacation uu ku maqan yahay, laakiin meeshan lama dhexdhex galo. waa sharci state kamana soro laga yaqaano. Suldaan Seeraar waa fanaanka keli oo la dheelay 442. Dadka 442 haddaada la dheelin oo way ku cunayaan, isla aali se ay ku leefayaan. Waa shaqadooda wax asayga. Waa lagu bumbuna, waa lagu bumbuna, sana lagu wada sana lagu wada. Ciyaarta markii alla ilaahay gabagabana qoroftu taqala. waxa arkay fanaankii dhan intay sii daayaan xaggii u wada jeesteen baa la maro. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa shaqadooda. marka fanaankii qarow baa ku dhacaya, shoog baa ku dhacaya. may wuu yaabaabe ninkii wuxuu shaqada leeyahay qiimeynaye. soo jireen saas inda tagtag baa kaasoo haray. Ani Suldaan wuu ka kirdhid badan yahay waxa kaldan. wuu soo galay, waa aragnay, horta waa daawanay showgiisi. wuxuu ahaa showgi ugu weynaa oo qof keligiis ku dhigto, sidii Teddy Afro kale u dhigtay show aad u weyn, waliba meel stadium ku dhigtay. stadiumkii waa buuxsamay, haddana lama arag oo magaalada madhex gelgelin. ninkaasina dee nin caqli badan weeye oo fankana dee usoo dhabar adeega. wuxuu heesayaa Suldaan Seeraar 15 sano, 15 years buu heesayaa. markii uu fanka bilaabayay oo uu jigjiga joogay oo wiilka yarka ahaa, waxa weeye dee Ethiopian, waxa weeye ninku waa kusoo koray. aad iyo aad buu horta Suldaan Seeraar waxa weeye u caqli badan yahay. waan aragnay anuu raggii meesha yimid oo dhan waa arkay, waa daawanayay. intaa sheegaysid waa xadiis, waa run. meel adigoo lagaa jecliya la tagaa, adoo lagaa jecliyana waa laga laabtaa. aydan dadkii isku laablaban afaarahooda iyo cantooda iyo sida isku hayaan oo hoosena aada gelin. magaalada markaa tagtay Abtiliibaano way iswada haysaa. hadda aniga Kanada haddaa iigu timaadid oo aniga iraacdid, rag baa kaaga xumaanaya, waxa Omar u raacraacdo. haddaad qolo kale raacdidna, rag kalaa kaaga xumaanaya, waxay kaaga xumaanaya, waxa qoldaa kale u raacraacdo. magaalo kasta waa la ishayaa. Soomaalida meel kasto ay joogto, xunguruf baa ka dhaxaysa, xurguf baa ka dhaxaysa. meeshiina xitaa ana informationadooda xitaa waa haya. waxaa la yiri waxaa la isku haystaa godgod iyo maqaayad maqaayad, meel walba la isku haystaa. anigu hadda ka guuray meeshii torona ahayd oo dee waa layd waa 2 sano ka hor baan ka guuray. maasha allah, markii koronuhu dhacay oo dadkii ay isa salaami waayeen oo salaanta islaamka la iska qaadi waayey oo guryaha la isugu soo geli waayey oo difaac la kala galay oo qoryo AK la isku qabtay, baan anigu guuray. marka arkay meeshaan inaysan xaalad fiican kasoo socon. Edmonton hadda magaalo la yihahdaan degana, xoogaa nadiifa joogta, kaala iska arag, ayagana iskuma sifaadno, gurigaygan kaga jira. markaan magaalada isku aragnana waa isa salaanaa. meeshaan waxaan u joogaa hadda oo sida oday retire oo kale, waa ku nastaa. laakiin torono meel maskaxda waxa weeye aad u daalinaysa oo dee guux kugu furayso, tishuush kugu furayso weeye. waxa yar baan kuu sheegayaa Abtiliibaano, hadda adiga Mareykanka aad joogtid, waxaa laga yaabaa 5 mushkiladood inay ka taagan tahay, 5 qof oo
aan isa salaamin oo dadka kala kahaysta oo qofkii maanta kala yimaada. Haddii anigu aan adiga abtilibaana kugu soo dego, waxaa laga yaabaa dad badan inay iga xumaadaan oo yiraahdaan ninkii abtilibaan baa ka haystay oo qoro sagaara ku haysta. Haddaan ku soo dego farxiyo kaba yare, waxaa laga yaabaa in qolo kala tiraahdo farxiyo kaba yare iyo adduun buu u gala. Ah, ninkaa warkiisa naga daayay. Magaalo kastana saasay leedahay, qaabkaasay leedahay. Aniga Mareykanka markaan imaanayo, horta dadkayga waa aqaanaa, raggayga waa aqaanaa, asxaabtayda waa aqaanaa, ayaga iga badan oo i wadaya. Wixii ayaga ka soo haro ay xallin waayaan soo maa. Dee waaba hada wasalaam. Laakiin reer Amerika oo dhan haddaan soo dhex istaago ayaga i wadanaya. DJI soo dhowow, hadday khadka kaa go'ay. Wadhowa wadhowa wali salaame. Waa kaa qaba. Horta beemu kuu sheegaya aniga magaaladan dad badan oo waxaa jira dee ganacsata ahaa oo familka ah oo adiga ahaan dee Cumar Barbar si aad ay iskugu dhowdeen banta dadkaba aan soo dhex gelinba oo magaalada Suburbankeeda wada dagan dad maanta adiga meel ku dejinaya oo baabuur boorasha ku keenaya oo guri keliga ku siinaya oo si aan kheyral caadi ahayn de ku soo dhaweynaya oo maanta garbahaaga taagan baa inta deganba inta raadiya in Manasoro Manasoro magaalo waxay ahayd Soomaali laakiin dadkii xoogaa dadkii waxaa loo kala baxay business people low isha da maxalli jiray dadka oo isha low income ka dadka middle class ka dadku waxaa loo kala baxay dadku isku xafad xitaa ma degana ma fahm kuwa adi aad iskugu dhowdihiin waxaa jira wada business ama dowladdu ku wada jiro oo xaafada fog degan marka magaalada markaa soo gashid basement hadda ka bilowday iyo ciyaal xaafad sheekadaada waxa waaye ciyaal xaafad ay kusoo dhamaanayeen fahm marka magaalada soo gashid oo mar suubi sida suldaan soraar u suubiyey aragtidaada lagu diimo meel walba haystaagin cid walba bigtareysa kula gelin just showgaaga markuu jiro adoo shopping garaysanayo kaleeto ishek sida suldaan u suubin jiro karto waxaa lagaa soo duba klib klib yiriisdaa z insaa kuwa kaato iyo showgaaga markuu dhacayo laakiin suuq walba adaa tagtid iyo meel walba adaa dhex gashid soomaalida adduunka waxay u necab yihiin qofkooda qofka ugu wanaagsan ay taa uga warto soomaalida qaab waxaa loo abuuray dee gooniya adina jeceshaa macquula laakiin jacaylka adi aad jeceshahay wax badana ku weyne aniga tiktok markii la dhaho shaksi iga wareegitaan badan ma leh kuwa badana waxaa arkaysaa qol walba aa galo waa laga soo dabagalaa topic walba waa laga soo dabagalaa heer waxaa la gaaraa aniga xitaa la ixanto reerkaaga nacabtaa sasaanaa nacabtaa kanaa nacabtaa kala waxaana sheegina la sheegoyaa ma fahm soo marka adiga ahaan aza fanaan ahaan magaaladan markaa imaatid dad badan oo adiga close family atiin oo wada ganacsatayaalaa degan oo maanta oo lagu dhahay hebel ma istaqaanaan ma fahm so marka basement iyo saaxiibo iyo friends wixii ku imaan kara dee adigu ku imaan karaan ani magaaladan weligay shishow ma tegin fan ani waa xayeysiya bas laakiin gabdha isteedida kale ma abdiliima waxa noo xayeysiinaysa adbaba joogtide koko awali weligay shishow ma tegin ani waa duduuba laakiin dadku waxay u malaynaya marka inaa meesha joogaani irid show weligeed mumaba gelin baan abdiliibaanow dadkan ma aragta hadda kule abdiliibaan tolkiisuu necab yahay iyo waxaasuu necab yahay iyo anugu horta waa arkay waa dhegeystaa anugu akooma kalaan leeyahay oo qolalka aan ku galo magacayga caadiga kuma galo waxaan leeyahay laba akoon oo kale qol walba waa soo dhegeystaa xaaladda habeenkii sida dadku u kala soo jeedaan iyo sida u kala seexdeen iyo meesha ku baryeen iyo wax walba anoo la socdaan seexdaa
dadka ku soo qora ee ku dhahaya tishuushka kugu furaya oo ku dhahaya talkiisu necab yahay si aanu sameeyay xagguu maray oo horta dadkaas waa la yaqaanaa, waa dad la yaqaan oo qof walba saa ku sameeyaan. Qofka iimin yar bay u raadiyaan. Waxaa jirtay gabar la yiraahdo SJ. SJ waxay ahayd gabadha TikTok ugu gacan furan oo dadka aadka ugu ciyaartay ahayd. SJ qof aysan u ciyaarin dir iyo daarood ma jirin. Waxay u soo ciyaari jirtay waageedii hore, ajnabi u ciyaari jirtay. Dadkan oo dhan bay u ciyaartay. Waxaa la arkay qof dad ayada dadka ku diri jiray oo dhihi jiray hebel saan weeye oo biri ayadii caaya. Haddii horta qof experience TikTok u leeyahay, SJ baa experience u leh. Sababtoo ah qof aysan inta u ciyaartay lacagteedii ugu ciyaartay aan caayin oo aan maagin waa yarya. Waa naag Ilaahay ka taxadiray oo anigu ma aqaan meel joogto, ma aqaan, laakiin waa naag aad u caqli badan, Ilaahay ka taxadiray, Ilaahayna wax siiyey. Dadka Ilaahay wax siiyeyna waxay jecel yihiin inay wax kala bartaan oo waxooda wax ku bartaan oo dadka ay ku itixaamaan. Naagtaas naag aad u caqli badan bay ahayd. horta gabadhaas U ciyaarin oo aan dib u soo caayin ma jiraan weliba. Dadka adiga hadda suuqa kugu jira waa dadka iyadu u ciyaari jirtay oo ay lacagta siin jirtay oo iyada dib u caayay, adigana hadda raba inay suuqa kuu galaan oy dadkan kaaga galaan Soomaaliyeed. Ilaan magac weyn baa adigu moogtahay, aad fuush magac Soomaaliyeed baa fuush Abdiliman baa lagu yiraahdaa. Fikirkaagaad yeelanaysaa, caqligaagaad yeelanaysaa, maskaxdaadaad yeelanaysaa. Aniga oo maara qof aan nibcay haddaan qolkaaga ku arko, the only thing oo i from waxa weeye inaan qolkaaga ka yar laabto intuu qofkaasi ku jiro. Qofkaas markuu ka baxo inaan kuu imaado, kuu soo fuulo, ku yiraahdo Abdiliban, how are you, haddaan raalli ka ahayn qofka meesha kuu saaran inaan isla soo fuulno. Anigu dadaan nibcahay baa jira, laakiin macnaheedu ma aha dadka aan nibcahay, dadka aan saaxiibka lahay ama influencer ku leeyahay inaan ka hor istaagi karo oon dhihiyo ila nibcaada. Roger, anigu adiga kuma shaqaysan karo, dad kalena kuma shaqaysan karo. Hal mabda' iyo hal fikir baan leeyahay, kaamana dhaadhicin karo qof bini aadana. Waa nibcahay ila nibcow, tolkaagu necab yahay, saa ku samee, saan u sameeyey, saan samee. Anu dad badan aan nibcahay social media waa ku jiraan, aan salaanta ka qaadin, saas oo ay tahayna qofkii ehelkayga oo dadkaas la socda. I don't mind, mana dhihi karo waay ula socotaa tolkaabaad necabta. No, qofkan aan necabtahay soo kala baxa. Anigu fikirkaas adigu aaminsantahay waa kula aaminsanahay oo ah xor baanahay. Haddii aan waxa weeye cid meel ugu xirxirnahay ii sheega. Haddii kalena dee Abdiliban baa la yiraahdaa, ninkaas waxaan ahay xorta ah, Ilaahay Islaamka yaqaan, madaxa timaha kule, Mareykanka jooga, baasaboorkiisa haysta, marna Nairobi taga, marna waxa weeye Mareykankiisa kusoo laabta. Anigu fikirka waa kugu aaminsanahay, waa kugu raacsanahay. Dadkan hadda suuqa adiga kugu jirana waa dadkaas aan kaaga sheekeynayo. SJ gabadha la yiraahdo u ciyaari jirtay, dib u soo caayay, kulligood mid aysan